محيهين على مدها عاد سكوار كرتو هدي عاد قبطو كانسركا كل عا دبضة أو لو يقانو أما من عرده واوين أي لو يقانو كوركتال كانسر كانسر كاسو آه كانسر سي أو أهم سنان أحكو بلاودو كلي قفك أو سأركا هاي مكو سوريتو وحاونا أكسن مركا هدي عاد تهي قف أفرتن إلا أفرتنيشن جير آه إن عاد دختر كاغا أو كو تقصوصي وح لو يقانو كاسرو انترولوجي أما أوركو جيرتا يبير كو تقصوصي إن عاد تكتو كان عقصاتو كولوسكوبي كمبيتر لده هاي كاميرا آه oo lagu soo arko caloosha qaybta dambe iyo dabada lagu soo arko in ma aragta dhaqtarka oo ku saaro si aad u ogaato caafimaadka en colonkaaga ama mindhicirada waaweyn kaas oo ku dhaco kansar loo yaqaan colorectal cancer kansarkan ayaa ah kansar aad halis u ah marka waxa wanaagsan hadii xilli hore la arko inuu soo bilaabanayo in si dhaqso ah lagaaga daweeyo taas ayaa waxa ka yareynaysa in kansarkii uu gudbo stageeski xumaad sidoo kale waxa ka yareynaysa daawooyinka loo isticmaalo kansariska oo ah dhibaato badan inay ka yaraadaan oo qofkina si uu ka bogsado maadaama xilli hore la ogaaday cudurka markasta oo cudurka xilligiisa hore la ogaado waa markasta oo daawadiisa ay fudud sidaa darteed waxa wanaagsan in aad check up sameeyso ama baaritaan sanadlaha isku sameeyso een wiliiban aad iska fiiriso een hadii aad daadi hadda aan soo sheeg aad tahay caloosh mindhicirada qaybta dambe ah wiliiba kaamirada loo isticmaalo si loo soo arko caafimaadkaaga calaamadahan aan kula wadaagaya ayaa ah calaamadaha xilliga hore aad ku garan karto in kansarkii uu ku soo hayo una soo socdo sidaa darteed waxaan rajaynayaa inaad si fiican goos dambe uga qabsato ama aad wax ka barato insha Allah علامت كوات وحواي إن علاش هذه إيش بدشو هدي علاش هذه أول هدد علاش هذا في عنده الكوس وقردان شوبن هذا هرو وقب جيرن ويلي هذا نسكو أركن ترابضن أما على الأذك هذا هرو وقب جيرن أسكو أركتو وإن دكتور كاغا هرو وتكتا إن كستو على مدى هاس عذر بدن أو كلها إن ديفشيتكا إن هبديسك ديفشيتكا أي ودليهين لكن وحوا نعكسن هذا هرو وقب جيرن إن دكتور كاغا وتكتو si lagu hubiyo ama looga baxo in kansarka uu yahay waxaan sidoo kale in aad saxradaada aad ku aragto ama dhiig oo soo raaca ama dabadaada oo dhiig ka imaado dadka qaar waxay isku qaldaan dhiig dabada ka imaada inuu yahay hemorrhoid ama bahalka loo yaqaano baabasiir laakiin mararka qaar dhiigga dabadaada ka imaada wuxuu noqon karaa kansar sidoo kale inaad isku aragto anemia ama tabar darro calaamadii anemiyada sida tabar darro daal fara badan iyo neefta kugu dhagayso haddii xataa aad nasato ama aad fadhiisato weli aad dareemayso maadaama kansarkan uu leeyahay dhiigbax qofka waxaa ku dhacay anemi oo meel ka imaatay aan la aqoon sidoo kale si dhaqso ah inuu miisaankaaga ku dhaco adiga oonan dhayd gelin ama aad calaamiteen ayadan waa calaamadaha leeyahay cudurkan sidoo kale inaad isku aragto calool xanuun ama caloosho maaragtay ku dimbirta oo horey aadan u dimbiri jirin sidoo kale ama xanuun inaad ka dareento miskaha sidoo kale cudurkan wuxuu leeyahay matag iyo labalabo oo aadan hore u qabi jirin marka waxaan rajaynayaa haddii calaamadahan aad isku aragto inaad dhakhtarkaaga hore u gaarto si maaragtay kansarkan hadduu yahayna si dhaqso lagaaga daaweeyo haddii wax kale yihiin dhakhtarkaaga oo kaala tacaalo markasta oo aad dhaqso u tagto dhakhtarka waa markasta oo maaragtay caafimaadkaaga badbaadadaada ay soo badato insha Allah tacaala la wadaag walaalkaaga kale si asigana ay ugu noqoto wacyigelin insha Allah tacaala asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.